sida qof walba uu og yahay doorashada awooddeeda waxay gacanta ugu jirtay madaxda dowlad goboleedyada waana sida ay iyagu qorteen oon cidna ka daba hadli karin mana dhici karin in kursi la xanibo iyadoo aysan la soconnin raalli ahaanshaha madaxweynaha maamulkaas kursigan waa kan keliya ee uu si toos ah isu hortaagay madaxweynihii lahaa wuxuuna ahaa caqabadda rasmiga ah ee ka dambaysay in la xanibo kursigan fahad oo ahaa qofka u tartamayay kuna guulaystay wuxuu ka soo badbaaday dhowr shirqool oo uu ka mid yahay xanibaaddii garoonka jabuuti waxaa kale oo jiray shirqoollo kale oo khatar badnaa inta xogaha iga soo gaaray arrinta shirqoollada wakhtigii tartanka doorashada uu ku jiray waxaan ka sheegi karaa sheekadan galabgaab qorraxdu ay weli soo jeeddo taariikhduna waa toddobiyo tobanka febraayo labada kun afaroabaatanwaxaan ku sugnaa magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga xarun guryihii boqoradii dowladdii cismaaniyiinta oo dhismayaal qadiim ah oo dhagaxyo qallalan oo waaweyn ka samaysan oo buur dhakadeed ku yaalla saaxiibkay axmed oo turkiga igu soo dhoweeyey ayaa meesha i keenay ujeedkunu wuxuu ahaa ogaanshaha goobaha taariikhiga ah annagoo meelkore oo furan taagan Ta dadyow kala dhalasho iyo midab duwan sawirro ay ku mashquulsan yihiin ayaa taleefonkayga dhowrmar soo dhacay saaxiibkayga oo wax ii sharaxaya ayaanse eryadiisii dhuuxayaa halka uu hadda farta iigu fiiqo ayaana indhahayga u taagayaa teleefonkii wuu kala joogsan waayey waana qabtay wuxuu noqday xubin muhiim ah oo ka tirsan guddigii doorashada hirshabeelle ima uusan salaamin wuxuu ku celcelinayaa ma imaqlaysaa ma i maqlaysaa hadalkiisa waxaa ka muuqatay in culays badne uu haysto wuu degdegayaa kala jarjarayaa waxaa markiiba dhagahayga ku dhibcay guddoomiye xaggee joogtaa waxaan ka shakiyey hadalkiisa dareen ka leh horay guddiga hirshabeelle wuxuu ahaa guddi kala qaybsan gartooduna marar badan ayay ii timid oon isku dayey inaan si hoose u xalliyo markii muran xallismo haddana mar kale ayuu dib u oogmayey mar kasta waa kala cabanayeen oo khilaaf siyaasiyiinta maamulka hirshabeelle ay dhex dhigeen ayaa walaaqayey waxaan u qaatay in khilaafyadii qayb ka mid ah oo sii cuslaaday ii soo wacay hadalkii ayaan u dejiyey ninkii taleefanka ku jiray waana waraystay wuxuu iigu yidhi niya howfahad ayaa magaalada yimid galabta kursiga eber siddeetan iyo lix ayuuna u tartamayaa laakiin ninkii guudlaawa ahaa howl kale oo shirqool ah ayuu wadaa markay codaynta tartanka bilaabato waxaa la qorsheeyey in xabad ay ka dhacdo hoolka sidaasna laga kala cararo laba u jeedo ayaana laga leeyahay ugu muhiimsan in meesha lagu qaarajiyo haddii ay taas dhici weydana tan xigto waa in tartanka kursigaasi loo helo qiil culus oo lagu laala doorashadiisa howshaasna waa degdeg ee wixii aad igala qaban karto igala e qabo waxaan weydiiyey warkas sidee ku heshay jawaabtiisii waxay noqotay in nin ka mid As a askarta amarka hawsha la siiyey oon qaraabo hoosen nahay uu isoo gaarsiiyey maan beensan oo wixii taxadar amniga ah mar kasta inaad u qaadato mid run ah ayaan dareensanahay waxaan ku idhi hawsha hayaraysan waan aamusay ilbiriqsiyo waxaan weydiiyey hawsha xubnaha kale ee guddiga sidaas ma u og yihiin maya maya cid kale ma u sheegtay oo wax ma iska dhahdeen maya maya ayuu yidhi mar kale waxaan u soo jeediyey tala ah in siduu warkan ugu sheegi karo dadka ay qusayso gaar ahaan saraakiisha amniga doorashada uu deg dega u gaarsiiyo waxa kale oo aan u sheegay inuu fahad yaasiin laftigiisa arrinta u sheego wuxuu ii weyddiistay taleefano xubno gaar ah lambarradii waan u diray fariintan uu ii sheegay waxay iillowsiisay inaan su-aalihiisa ka jawaabo iyo eed markuu fariinta ii sheegay ka dhalatay oo maskaxdayda ka dhex wareegaysay taasoo ahayd in wax aan ka soo dhexbaxay uu iga daba keenay fahad yaasiin ayaan wacay oo arrinta iyo sida xogta iigu soo gaartay ku wargeliyey waxaan kale oo u sheegay in xubinta guddiga ee xogta isoo gaarsiiyey uu deg deg ula xidhiidro saaxiibkii axmed ayaan ku soo noqday anigoo beddelan wuu dareemay in taleefanka howl culus la iigu soo sheegay guddoomiye ma dhib ayaa jirta ayuu u weydiiyey anigoo dhuunta canlhuuf mari laa ku qasbaya doobta hungurigaygana ay kor iyo hoos u kala ordayso oo laga dareemayo in ay wax dhuuntayda mari kalila' yihiin ayaan u sheegay inay tahay wax ku saabsan doorashadii in kastoo aan run u sheegay haddana xogta uma faahfaahin wuxuu dareemay in wax aan ka qarinaya ay jiraan iguma uusan celin war kale taariikhdii uu sharraxayay wuu joojiyey markuu arkay in dhiifoonaantii aan wax ku dhagaysanayay ay iga luntay cabbaar ayaan aamusay anigoo is weydiinaya jawaabta ninkii aan siiyey inay ku filan tahay wax ka qabashada arrinta iyo in kale boqolaal jawaabood ayaa hal mar maskaxdayda soo buuxiyey ninkii isoo wacay ayaan ku celiyey taleefoonkii wuxuu ii sheegay inuu fahad gaarsiiyey warkii madaxii amniga doorashadana uu la hadlay si hagaagsan ayaad yeeshay ayaan ku idhi anna in culays ay keentay firiintiisii deg dega ahayd ay iga degtay ayaan dareemay habeenkii ayaan mar kale iswacnay wuxuuna ii sheegay inuu u tegay fahad oo ka mid a musharixiinta uuna u sharraxay dhibka jiray isagoo la joogana uu teleefon u diray guudlaawe uuna kala hadlay badqabka goobta iyo naftiisa la islana gartay hawshii amniga goobta doorashada in wax weyn laga qabtay wuxuuse ii raaciyey hadal kaloo layaab lahaa markii fahad aan u tegey tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay noqotay toos ayuu u wacay guudlaawe wuxuu furay sameecadda taleefoonka oo wuxuu ku yidhi mudane madaxweyne beriita amniga goobta doorashada waxaan filayaa inaad xil weyn iska saartay ood hubisay wax kasta waayo aniga adaan isku ka hadlaynayaa sidii qof hurdo ka salalay ayuu guudlaawey yidhi maxaad tidhi yaa iigu soo celi hadalka kolkaasuu so intuu ugu celiyey farriintii ugu soo daray hadalkii mudana madaxweyne maadaama goobta hay-ado kala duwan oo ciidamada ah ay awood u leeyihiin inay soo galaan anigana aada ogtahay inaan cadow badan leeyahay waxaan kuu sheegayaa inaan go'aansaday inaan ka soo taga dhammaan askarta iyo ciidanka ila socota xitaa ilaaladayda gaarka ah goobta doorashadana aan soo gelayo anigoo keligay ah sidaas daraaddeed amnigeyga iyo amniga goobta adiga ayaan kugu hadlaynayaa ee u xilsaar sarkaalka aad ku kalsoon tahay ina soo diro magiciisa iyo teelkiisa si aan ula xidhiidrho guudlaawe hadalkii ayuu ku margaday haa maya n n fiiri eebbow runtaa waaye cadow badan aad leedahay walaahi wareer waaye waxaan maxaa waaye waa yahay epbbow aan kugu soo laabto ama fiiri maan si kale u dhigno intaas buu hal mar iska soo daba tuuray wuxuu ku sii <muchosí> daray maad adigaba la wareegtid amnigaaga oo aan kuu amra sidaas oo hoolka iyo goobta aan u dhiibnay ciidankaaga intuu fahad ilka cadays qosal aan cod lahayn sameeyey ayuu ku yidhi waa tale fiican waadna ku mahadsan tahay sidaas baan yeelayaa ee ciidanka iyo guddiga iigu amar labaatan daqiiqa kadib ayuu guudlaawo soo wacay guddigii oo isla farintii noo sheegay waxaana la wareegay goobtii doorashada taliyihii amniga gaarka ahaa ee fahad hadalkii ayaa xubintan guddiga ah la sii dheeraaday warar kale oo aad u culus oo qalbigayga qaadan waayey siday u suurtagal tahay ayuu ii sheegay wuxuuna iigu soo xidray cirow fahad haddii kursiga loo doorto ma filayo inuu isbaarala'aan noqon doono oo guud laawa cadaadis daran oo waddamo shisheeye iyo meelo kala duwan uga imaanaya ayaa jira anigu kursigan sidii kuraasta kale doorashada ay u dhacayso ayuun baan u qabanaynaa aniguu iigu caddeeyey in wakhti aad e u xasaasi ah aan ka tegay hawshii ereyadiisana uma arkayn inay muhiim i yihiin alleha idinguuleeyo hana idin nabad yeelo ayaan ugu duceeyey markaasaan u sheegay inaan waddanka ka maqnahay kursigan doorashadiisii waxaa la qabtay febaraayor labaatankeedii labada kun abylabaatan waxaana ku soo baxay fahad yaasiin xaaji daahir guddiyadii doorashadu waa wada joogeen si furan oo tartan ah ayuuna u dhacay doorashadiisa ciidina cabasho kama keenin fahad wuxuu ku qabay kalsoonni iyo isku hallayn buuxda laakiin qandaraaska ugu weyn ee in la xanibo kursigaasi waxaa lahaa guud laawe oo qorshaha uu la dejiyey rooble inuusan xildhibaan noqon waxaa maalgelin dhaqaale ku bixiyey ilaa saddex dowladood oo khatar weyn ka arkayey fahad haddii uu noqday xildhibaan waxa uu uga sii gudbayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka taasoo sahli karta dib-u doorashada farmaajo sababta kursigan loo xanibana intaas ayay ahayd subixii xigtay raiisul wasaare roble wuxuu bogga guddiga ku qoray in kursiga eber siddeetan iyo lix doorashadiisii la hakiyey hadda go'aamada guddiga waxaa laga gaaraa xafiiska raiisul wasaaraha oo koox ayuu u samaystay oo guddoomiyihii guddiga ee cusbaa wuxuu ku qasbayaa in amarada kooxda xafiiska raiisul wasaaraha ka soo baxa ay yihiin kuwa rasmiga ah ee guddiga raiisul wasaare rooble ayaa amar dul dhigay guddigii wuxuuna ugu goodiyey inuu kala dirayo guddiga haddii ay aqoonsadaan doorashada kursiga waa intii uu anigaba igu goodiyey doorashadii xildhibaan yaasiin farey muddo ayaa muranka kursigani warbaahinta haystay maxkamadda sare ayaa dacwaddiisa dhegaysatay sagaaliotobankii abril aadakuadadku indhaha ayay u taagayeen go'aanka dacwadda cidda haysata kursiga waa koox siyaasad ahaan u hortaagan oo kaashanaya shisheeye waxaa taariikh xumo qaaday koox si xishood la'aan ah ugu qaadatay laaluush iyo musuq oo ah guudlaawo iyo raiisul wasaare rooble oo hor istaagay natiijada mana ka jawaabi karaan sababta bulshadu waxay eedaysaa guddoomiyihii guddiga doorashada isaga mar horaa la qaatay awooddiisii oo cabsigelin lagu sameeyey wuxuuna ahaa nin mar hore la iibsaday qofnimadiisii maxkamadda sare way dhegaysatay kiiskii halkii go'aanka laga sugayey waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso inaysan xaq u lahayn inay dhegaysato kiiska ku saabsan doorashada in aan loo dacwoon ayaaba ka qumanayd oo kiiska cidda haysatay ayaa go'aankani sii xalaaleeyey qoraalkan oo dhammaystiran waxaa laga heli karaa buugga garsoore garoon aan sharci ka jirin ee uu qoray maxamed xasan ciro bogiisa ntrnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fibar ah oo xawaarihiisu yahay m ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah